iyadoo ay maalmo kooban ka hadheen munaasibadda ciid alfitriga ayaa waxaa magaala madaxda gobolka sanaag ee ceergaabo laga dareemayaa u diyaargarowga munaasibaddaasi waxaana dhammaanba mashquula goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo dharka iyo kabaha haddaba qaar ka mid a dadweynahaasi oo la hadlay telefishinka caalamiga ee badda cas 24 tv ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasibadda ciidda weyskan waxaan joognaa bare supermarket oo ah meheradaha cusub ee ceergaabo laga furay magaalada ceergaabo aad bay isku bedeshay marka loo eego sanadadii hore waxaa kusoo kordhay ganacsiyo badan waxaa kusoo kordhay halabuur badan ciidkan waxaa hargeysa nooga yimi wufuud aad u badan dhallinyaro aad u badan waxay noqotay meel socodka boosaaso hargeysa burco laascaanood meel walba looga yimaado loo soo ciid tago xitaa dadka reer ceergaabo ee ku maqnaa maleysiya turkiga imaaraadka ayay halkan isugu yimi magaalada aad bay camiran tahay waxaa laga dareemayaa dhaqaalo badan lacag badan farxad badan dadkoo isku imanaya isu beholiyoobay marka aad baan ugu faraxsanay inaanu isu diyaarino ciidkii ceergaabo alxamdulilah maasha allah barwaaqaan qabnaa waad aragtaan ciidani ciiddii hore wallaahi waxba ismadhaa labadooda wanaagsanaayeen marka aad iyo aad baa wax loo iibsanayaa shacabku way xiiseynayaan meheradda aad baa loo iibsanayaa waad arkaysaa maasha allah way kala soconaysaa dadkana waxaanu leenahay soo dhowaada sidaynu uda ogsoonahayba waxaa foodayna ku soo haysa munaasibaddii ciid alfitriga dadka iyo bulshaduna aad waxay ugu dabaaldegayaan sidii ay wax u iibsan lahaayeen uguna diyaargaroobi lahaayeen munaasibaddii ciidda annagu kumeerad ahaan iyo qanciyo ahaan waxaanu u diyaargaroonay sidaanu bulshada ugu shaqayn lahayn ugana iibin lahayn dhar wanaagsan rag iyo dumarba kabi iyo dharkii ragga dharkii dumarka iyo wax kasta oo adigu dhar la gashado waan haynaa waxaan joognaa ceergaabo inkastoo aanan reer ceergaabo ahayn waxaan ka dukaamaysanaynaa dukaankan oo la yidhaahdo bare supermarket runtii inkastoo aanan ciidihii hore ku qaadanin magaaladan ceergaabo haddana aad baan ugu faraxsannahay ceergaabo iyo dadkeedaba dhammaan dadka muslimiinta oo dhan waxaan u rajaynaynaa ciid wanaagsan gaar ahaan reer ceergaabo waxaan u rajaynaynaa ciid wanaagsan magaalada horumar badan baa runtii ka muuqda marka aad baan ugu faraxsannahay ciidan ku qaadano ceergaabo inkastoo aanan reer ceergaabo ahayn aad baan ugu faraxsannahay reer ceergaabo dhanna waxaan leenahay ciid wanaagsan kulay degmada sanaag ee degmada ceergaabo waad aragtaan ode dadka oo mashquul oo erki ciidkaa la iibsanayaa marka meel kastay muslimiintu joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr haynagu gaadhsiiyo rabadaantan ayaamaha ay noo hadhay insha allah aynu dadaalno aynu diinteenna iyo insha allah masabkeenana ilaashanno de waad aragtaan caawa suuqii magaalada ceergaabo dhan waa wada mashquul dadku waxay wada iibsanayaan dharkii ciidka marka insha allah farxad iyo reynrayn ku ciida siciid muuse faarax telefishinka caalamiga badda cas 24 tv ceergaabo